أمر تريب بحيي أما أمر وسير بحيي أما أمر مدحوين بحيي ضد ديغان جو إذا الله فيرنا يا أرجع سو لو معنا قبة تكرا نحربا أو عطسنا يا عطري كبيرنا أنت تكاسي سيدا أورا سيابا بدا نلوش أساسي الله فسح ديغانا دا نكسو جدا واع البور يدلاريري يدري يقو دومي مرقع وحدو دومي مامولكا كجرا ماشا iyo dawladda federaalka ciidamada ala u sheegayna go'doomiyeen ee mudan xiliban waxaan ognahay in dagaal uu dalka ka socdo gobollo badan ayaa alshaab lagu la dagaalamay dhaqdhaqaaqii dadka deegaanka iyo kii xilibanada deegaanka mitra intaba ma socdo ee sulmadii karo adinka ka gaabi inaad wax ka qabtaan xaaladda deegaanka jira iyo anaga kamaana gaabin problem ka waxa waaye strategy dagaalku waa strategy waxaan u maleynaa marka dawladda federaalka strategy dagaalku maqan waxaan ognahay inuu waxa la qabtay dib looga soo laabtay maxay ku dhacday istaraatiijiyad dagaal ku dhacday arinta laas aanood waa arin u baahan in qof walba oo Soomaaliya oo si sinema leh uu dhirado madaxweynaha jamhuuriyadda waa ka hadlay arintaasi qof Soomaaliya oo calanka Soomaaliya inuu u dhinto arin dambi aanu arkaa dadkii arintaas sameeyayna cawaaqibtooda inay maraan waayo ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها